السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان أرضي دكسي كسرية دي كتك جاندي وحان أغيسين نايم دمان عشرة دي دياريهين كو دياريهين بيتشيسكو اسكو فكولي هاي سوشيال ميديا ها كارها يوتيوب كا فيسبوك كا iyo whatsapp group ka runtii ardayda loo sameeyay galaasyadii waxa kale oo nidi sheegayna iskoolku inuu lahaa application kaasoo ka shaqeyn jiray ardayga in lagu xaadiriyo imtixaanada lagu siiyo iyo assignmentada loo isku dhaxmariyo allah kuma sabadiide iyo imtixaanada dhamaan wixii looga baahnaa ardayga ka application ku wuxuu isku xiraya ardayga waalidka iyo macallinka isku xiray barnaamijka CDC uu socdaa application ku uu shaqeynaya dhamaan wixii casharra ku baxaya online-ka isaga ku dhisay xitaa application-ka waa la soo gelinaya isna uu fududaaday hawshu way socotaa taasi waxaan u sheegnaa waalidiinta iyo ardayda in linkiska wixii linkisa whatsapp-ku leeyahay amba youtube-ka la soo geliyo amba wax kasta la soo geliyo in groups-ka whatsapp-ka la soo gelin doono hadii aad la yiraahdo waxa kale oo nidi faraynaa waalid waajibka yaraa ardayga lagu lahaa inaad hore u soo qadintaan hadii aad la yiraahdo waayo wasiirka wasaaradda waxbarashada wuxuu idin sheegay in albaabadu iskuuladu xiran yihiin laakiin sida kale ayay u shaqeynayaan waxbarashaduna si kasta oo ardayga u soo gaadhiso aan followgeeda u shaqeynayaan hadii aad la yiraahdo intaasna waalidkan u faraynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.